buugaagta markaa de kuwan qolyahan ku faaneel waxaan qornaa qaar siilaya lagu caayayba daway qoreen buuga waxa ku qoran macna ma laha barnaamijyadeena weynu ka saareynaa inaynu cid cayno barnaamijyadeena waxaynu ka saareynaa cid ina caayaysa inaynu cayda ka jawaabno nin baa beri dhexdaasa wuxuu yidhi cayda maaragtay meel lala taagan waynu aragna laakiin weli cay qoran maynaan aragtee cay warqada laga akhriyayo waxaanu leenahay xusbiga heblaayo waa waxa cayo la qoro maynaan arag taariikhda siyaasiga ah ee adduunyadan ku jirta waa ceeb kuma jirto haddana iminka cay buugaagta ku qoran baynu haynaa qaar shalay loo dabaal degayay qaar ka horreeyey oo dad madaxa maxaanku dhahdayayeen wax ka sheegaya waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya daayarna way leeyihiin berigii halganku uu adkaa dad ku jirayna way intay waayeelahaayo wax garanayana way leeyihiin dowladdii ninkii looday ahaa ee maxamed jaad barre oo madaxda ka ahaa ee ururkii s n m ay wada dagaalamayeen wax fara badan baa la sodhan jiray raadiyowga codka soomaaliyeed ku hadlay muqdisho s n mta cidaan ahayn muu caayi jirin ya weli si axmed siilaanyo cididaa uskageed oo cayda way waayeen ilaa 1960-kiina dowladdii maxamed saad barre inqilaabka sameeyey waxau ka ahaa wasiir ninkay isugu mucaaridada badnaayeen buu ahaa mar golihii shacabka ee soomaaliya shir lagu qabtay oo laga hadlayay waxaan la yidhaahdo wakaalada fara badan wakaalada maxaanku dhahdaye heblaayo wakaalad laba wakaalada ciidan badaa la sameeyey siilaanya waa dhaqaalayahanoo wasaaradaha dhaqaalahana uu soo wada marayo isagu maalintaa wuxuu ku doodayay wakaaladahani dhaqaalaha dalka waxba yeelayaan ha laga daayo maxamed saad barrena wuxuu ku doodayay waa guulihii kacaanku uu gaadhay wakaaladu waa saxan siilaanya aada shacabka loogu tumay qaagolihii talyaanigaa sameeyey oo meel qurux badan oo dad fara badan baa fadhiya cod waa sacabkaa la tumay sacabkana de nin qudhaa loo tumi jiray cid kale sacabka looma tumi jirin maxamed saad barraa markii dambe hadalkii galayoo sacabkii baa da loo tumay maxamed saad barraa wuxuu yidhi marka wuxuu ka xun yahay in siilaanya sacabka loo tumay dabadeedna wuxuu yidhi waa mahadsantiin haddaa labada iyadaba sacabka noo tuntay buugaagta markaa dee kuwan qolyahan ku faaneela waxbaanu qornaa qaar siilaanya lagu caayayaba da way qoreen soo maaha tamana anugu maanaan qorin jiro anugu iminka de abuuri maayo malaha dee waraan jabinta sheegi maayo marka mushkiladda waxa weeye cidda innaka waxay naga qortaanaa waxaynu doonaynaa inay wax macnala qoran oo 100 sannadood 200 sannadood 1000 sannadood dadka jiraya ay macno u samayso qaarna 1000 sannadood dabadeed baa sidan loo hay hadal haynaya buuggaa waxa ku qorani macno ma laha buuggaa waxa ku qorani waa sidaa iyo sidaa innaku marka waxaynu leenahay marka maxaanku dhahdaye qaran howlahan oo kale uu ku jiro arrintaa caaqilku uu ka hadlayay howlaha maanta ina hor yaalla dhibaatooyinka qaranka maanta lagu hayo qaramadu waxay soo baxeen markaa dadna dadka qaranka u halgama ee haga ee kaalinta wax ku oolkaa ka qaata ayuu ka mid yahay dadka qaarna waxay noqdaan dadka qaranka hagardaameeya ayay noqdaan waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.